Gabadh ayaa waxay ahayd ilaa muddo sanad ah inay maalina soonto, maalina ay afurto, isla markaana waxay ahayd mid ku dadaalaysa cibaadada, sida inay u istaagto habeenkii salaatuleyl, ayna akhriso Qur'aanka, waxayna Alle ka baryaysay inuu saygeeda ka dhigo. In adeerkeed oo ahaa wiil aad u wanaagsan oo taqi ah. Sanadkii markii uu dhammaaday ayaa arrin lama filaan ah qabsatay gabadhii. Markii uu in adeerkeed doontay gabadh kale, aad ayay u murugootay, cibaadadiina way ka tagtay sida salaada, soonka, Qur'aan akhriska. Xaaladii ay ku sugnayd ayay nacday, waxayna isku dhiibtay waswaasiinta shaydaanka. Xaaladeediina way isbedeshay, waxayna noqotay mid murugaysan. Kadib waxay telefoon ka wacday sheekh caalim ah oo isla markaasina ka caan ah magaaladaasi. Arrinteeda ayay u sheegtay, waxayna weydiisay maxaan u marayaa dhibaatadan oo aan ku soo gaadhay heerkan aan ku suganahay. Kadib sheikhii ayaa ugu jawaabay, codkaaga waxaa ka muuqda inaad tahay xaafidul Qur'aan, bal u fiirso, Ilaahay Qur'aankiisa waxa uu ku yidhi aayadda 11 ee suuratul Xaj, dadka waxaa ka mid ah qof Alle ku caabudaya shardi, haddii uu khayr helo waa uu ku xasilayaa, haddii ay fitna ama dhibaata asiibtana gadaal ayuu u laabanayaa, adduunyo iyo aakhiro waa uu khasaaray, kaas ayaana ah khasaaraha cad. Kaliya waxaad ahayd mid Alle u caabudaysa inuu kuu yeelo sida aad rabto. Haddii sida aad rabto waxay noqon waayaan, cibaadada miyaad ka tegaysaa? Waxaan kugula talinayaa inaad xiriirka Alle wanaajiso, cibaadadana ku dadaal si aad Alle u raali geliso oo keliya. Gabadhii Alle ayay u toobad keentay, cibaadadiina waa ay ku noqotay si ikhlaas ah. In adeerkeedna waa ay iska hilmaantay. Bil kadib in adeerkeed ayaa imiday si uu iyada u soo doonto. Gabadhii horena waa uu iska dhaafay. Kadib gabadhii oo ilmeynaysa ayaa wacday sheekhii, waxa uuna u sheegay in ay Ilaahay uga mahad celiso.